habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka qodobada aad ku daawo doontaan waxaa kamida xildhibaanada golaha shacabka oo su'aalo adag weydiiyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo qaaday tallaabo la xiriirta qaraxa kulliyadda jaalisiyad ee magaalada muqdisho dowladda kenya oo sheegtay inay soo riday diyaarad ay lahaayeen kooxda al-shabaab Soomaaliland oo ciidan u dirtay jabhad ku sugan buurta gacan libaax ee gobolka saaxil ee maamulkaasi madaxweynaha puntland oo garow ku qaabilay safiirka uk oo booqasho ku tagay magaaladaasi dibaddana waxaad ku daawo doontaan maraykanka oo ka shaqaynaya sidii xiriir diblomaasiyadeed ugu yeelan lahaayeen yuhuudda israa'iil iyo sacuudi carabiya qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan ee ku soo dhawaada warkii caalamka oo dhan Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo aynu ku bilownay xildhibaanada golaha shacabka ayaa su'aal adag wax ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Yaasiin Cali Axmed ayaa ka warramaya kulankii caadiga ahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay xarunta kumeelgaarka ee Fili Hargeysa ee magaalada Muqdisho kulanka waxa uu daafurmay kadib markii kooramka la soo buuxiyay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdul Qadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta golaha hortagay waxana wax laga weydiinayay weerarkii dhawaan ka dhacay xarunta jaalisiyad ee magaalada Muqdisho iyo howlgaladii ugu dambeeyay ciidanka dowladda ay dalka ka sameynayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa su'aalo hordhigay wasiirka oo kulanka goobjoogka ahaa waa tahay wasiirka su'aal baan weydiinayaa halkan wuxuu yidhi maalin walba waxaanu aasnaa niman dhalinyaro ah oo haddii alle kuroyo dhakhaatiirta geyna midna wasiirka hortag bay ka wanaagsanayd in maalin walba dhalinyaro la aaso oo difaac baa ka fiicnaa waxaan arkaynay meelo badan oo khawaarijta laga qabsaday oo muddo markii la haystay ciidanka inta lagu soo weeraro sidii doona loo leynayay oo gaadiidkii dowladda iyo gaadiidkii ciidanka ay khawaarijta la wareegaysay waxaan arkaynaa tan Muqdisho ka dhacday anuu markaa gudoomiye waxaan oran lahaynta inaan bariga Afrika isla aadin bariga xamar iyo bariga galbeedka xamar bay ahayd inaynu arrinteena ka saxno waana lagu soo dedejiyey sharcigan waxaan markaa kuweydiinayaa wasiir waad shaqaysaa adigoo oo diyaaray ka degaya tiktok aan ka aragna kulliyo meeshaas aanu ka daawanaa wasiiro waxaan doonaynaa shaqadan aynu hayno ee qaranka u hayno in isla saxno sida aan kuu sheegayo mushkiladu xagee ka jirtaa nimankani waxa la yidhaahdaa argagixin un bay yaqaanaane difaac badan ma laha marka la weeraro oo rag badan oo khawaro ahay waxa ay nooga warrameen inay difaac badan lahayn oo markiiba la jabin karayo meesha la galayn ee la sheegayaana waa meel la adkeeyey waxaan doonaynaa inaynaan ku degdegin sharcigana wasiirinta timaadiid inaan gudiga wax noo sheegan gudiga difaaca waxa noo sheegay inaa diido tiraan oo waqtiyadin ma hayo inaan ku heli doono war ma hayna maanta nala joogtaay su'aalahaas dhan uga jawaabi jir waxaan ku shaqeynaa nidaam xeerroosaad aan ku shaqeynaa sharcigu wuxuu sheegayaa golaha marka la soo galo ee uu ajenduhu furmo go'aanka hoggaaminta golaha waxaa iskale gudoomiyaha iskale xoghayuhu ma laha annagu ayadu xildhibaano point of order taaganayaan xoghayuhu ma siin karo point of order xildhibaan ma siin karo ayada oo xildhibaan point of order taaganayo ama gudoomiyuhu ka yeelin ama ka diidina xoghayuhu qof ma yeeli karo horta waxaan rabnaa inaan maxaa la yiraahdaa isla ogaano waxa ay soo hartay mudan gudoomiye wasiirku wuxuu yiri aniga wax ka baxsan sharcigan maanta layma weydiin karo
wasiirku markuu golaha joogo asagu ma go'aamiyo su'aalaha la weydiinayo iyo kuwa uu ka jawaabayo waxaa go'aamiya gudoonka hadii la weydiiyo su'aal hadii la weydiiyo su'aal aan laayiq u ahayn ama aan meesha oolin gudoomiyaha ka hogsan kara laakiin wasiirku xaq uma lahayn inuu yidhaahdo qof weydiin karaa ma jiro waxa sal meesha u joogaa waxaa soo artay gudoomiye gudoomiyuhu markuu meesha fadhiyo uma fadhiyo inaan nahay dad tiim ah oo buyuna cayaaraya oo gudoomiyuhu fiirsanayo gudoomiyuhu meesha u fadhiya waxay tahay haddii su'aal la weydiiyo wasiirku ka jawaabi waayo inuu weydiiyo yiraa wasiir su'aashi ka jawaab yaa looga baahanyay gudoomiye wasiirka waxaan weydiinay sharcigan maanta naloo keenay ma shaqaynaya 2014 maalintii la saxeexay ilaa hadda ma shaqaynaya hadduu shaqaynayo waxaana looga baahanyahay maxay yihiin gudoomiye xaqa u leena wasiirku ka jawaabo in maanta ku wareysta lacaga la bixiyey hebel ka bixiyey dooddu waxay ka dambayn kartaa markii sharcigaanu shaqaynayo iyo markuu shaqaynayo waxaan xaq u leenaa gudoomiye inuu ka jawaabo maxaa la yiraahdaa wasiirku jawaabo waxaa soo hartay waxaa laga hadlayaa heshiis waaye habraac buu leeyahay habraac buu xeerasaadka iyo sharciga noogu leeyahay saddex jeer baa la akhrinayaa sidii hindi sharciyeedkii waa saddex jeer la akhrinaya akhrin koowaad buu marayaa labaad buu marayaa saddexaad buu marayaa wax ma laga bedeli karaa mise lagama bedeli karaa waa ishuu kaleeto wey maanta markuu ka gudbo akhrintan ka gudbo waxaa lagu wareejinaya guddiga arrimaha dibadda lagu wareejinaya maaha guddiga difaaca lagu wareejinaya waxaa lagu wareejinaya guddiga arrimaha dibadda oo la shaqaynayo oo caawinayo guddiga difaaca u caawinayo procedure saasay noqonaysaa laakiin gudoomiyuhu golahan waxaan u joognaa xor baan nahay qof walba in laga qanciyo su'aashu xaq u leeyahay qofka inuu su'aashu xaq loogu leeyahay iyo inaan loogu lahayn xoghayuhuna ma go'aaminayo wasiirkuna ma go'aaminaya gudoomiye adaa lagaa rabaa inaa go'aamiso waxaan rabnaa inuu wasiirku uusan waqti nooga luminin xildhibaanadana waqtigooda aan la baabi'inin hadduu sharcigaanu jiro oo 2014 ilaa hadda shaqaynayayna wasiirkuna caddayaal rabaa hadduusan shaqayno ficilkii argagixisada ahaa ee ka dhacay kuliyadda jaalisiyaad xildhibaano 10 ku dhow ayaa halkan ka hadlay mooshina waa la keenay waxaana la isku waafaqay in guddi baarlamaaniya loo saaro arrintaas oo la socda sida sharcigu qabo kormeera oo oversight ku sameeya in baarista ficilkaas argagixisada si fiican loo baaray kabacdi ciddaba oo ka wada hadashay lama arag guddigiina guddoonku ma soo saarin marka arrintaas siday wuxuu jiraan ilaa wuxuu ahaa qaraar baarlamaan oo baarlamaanka intii joogtay markaa ay isku waafaqday intaas weeye waa mahadsantay waxaa usoo istaayay waxaa waaye xildhibaan maareeyaha la qabaa xildhibaanku waxaa u maleynaa inuu isku weydiinin guddi in la saaro ee waxay tahay inuu wax kaa weydiiyo wasiirkii ku shaqada lahay oo meeshaan fadhiyo in wax laga weydiiyo oo baarlamaanka u wax ka dhaho arrintii dhacday taasaana u maleynaa inaysan guddi ahayn intaasa bondo forum soo qaatay waana soo istaagay mudane guddoomiye marayaasha sharafta leh waxaan rabay waan u qaatay bondo forumkan inaan hal toosin ku daro dukumintigan uu noo soo gudbiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee heshiiska ciidamada stand by forcega east africa baarlamaanka hadda waa la keenay mid su'aashi cabdisamed uu qabo ah 2014 oo ahay iyo hadda maxaa loo keenay eedaas waxaa iskale baarlamaanka idinka horreeyay golihii wasiiradoo ninkan ka horreeya eedaas iskale asagu ma leh sideeda markii heshiis la keeno ayaya horta point of order ka dhamaysto point of order kaan dhamays nidaam ka ilaaliya helbaano sharafta nidaam ka ilaaliyo nidaam ka ilaaliyo horta point of order kaan dhamays hadda wasiirku heshiiskii waa keenay heshiiskan waxaa ka furan oo baarlamaanka uga furan horta waxaan rabaa inaan idiin sheego haddii wax danta soomaaliya diida ay ku jiraan inaan diidno ama inaan yeelno toosin ma leh horta heshiiskan waa inaan ogaatiin sida hadda loo hadlayo warka ujeedaa ma ogtaa oo ah wax ku dar iyo wax ka dhin iyo ma aha saas heshiiskan heshiis dowlada galeen waaye dowladahaasaan dowlad ka nahay xildhibaanada nidaamkan isku ixtiraamna gacanta hataa qofkii hadlaya baarlamaanka horta dad badan
baarlamaanka horta dad badan oo cusub oo sida loo qayliyay xataa ay ku cusubtaa ku badan boondo sistema dacwadaada ugu dhex gudbistaa waxaan rabaa barashada ogol leh waxaan rabaa dacwada guddoomiyaha loo qabo ama dacwada wasiirka loo qabo iyo heshiiska shaqo iskuma leh aniga heshiiskan ka hadla haddii wasiirka dacwo loo qabo haddaata nin aa yimid meeshaa wuxuu yidhi wasiir waxaa la yidhi naa wuxuu yidhi kaley ciridkaaga igula soo dhacdee damiirkayga ma aragta ma maqasha wax leedahay halkan intaad timaadeed wasiirkaanaan rabnay arrinta shalay aan isla ogeyn aniga adiga aan weydiinno wax layidhaha baarlamaanka ma jirto baarlamaanka wasiirka hadduu u baahan yahay ballansi yaa leeyay waxaan leeyahay wasiirka ha naloo keeno waxaa loo maraa guddoomiyaha guddiga difaac waxaa loo maraa guddoomiyaha baarlamaanka laakiin wasiirku hadda heshiiskaanu maanta keenay sidiisa waxa wax laga weydiin karo waa heshiiskaas maha ogaa weli ma jaanis ha meeshaas waa meesha guddidana baarlamaanka jaanis kama jiro baarlamaanka wax jaanis la yidhaha kama jiraan hodana guddoomiye heshiiskan waxaa nooga furan inaan ansixinay inaan bes waa maadsan tahay marka guddoomiye raygaaga waa jeedisay fadhiista bes adiga nidaamka ilbaan ha la ilaaliyo wasiirka difaaca soomaaliya cabdulqaadir maxamed nuur jaamac oo dul istaagay su-aalihii wax laga weydiiyey ayaa sheegay in dowladdu ay baaritaan ku waddo weerarkii ka dhacay xerada jaalasiyaad ee magaalada muqdisho waxaan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed halkan si sharaf iyo qadarin leh ugu soo gudbinayaa warbixinta heshiiska asaasiga ah heshiiska asaasidda ciidanka heeganka ee bariga afrika oo aan doonayno in la dhammaystiro ka mid noqoshada jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ay ka mid noqonayso heshiiskan heerka gobola mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh waxaa ka wada dheregsan tihiin isbeddelada waaweyn ee ku yimid hanaanka difaaca iyo amniga ee caalamiga ah oo ay sababtay kororka khataraha waaweyn ee ku wajahan amniga adduunka kan afrika iyo amniga qaranka soomaaliyeed si gaara waxaa la wada socotaan baahida dalkeena u qabo inuu xoojiyo iskaashiyada gobol ee dhanka difaaca danaha qarankeena mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh asaaska sharci ee ay jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed kaga mid noqonayso heshiiskan ayaa ah dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed oo xukuumadda federaalka soomaaliya siinaya awoodda fulineed gelista heshiisyada caalamiga ah iyo si gaara howlaha la xiriira difaaca qaranka sida laga dheehan karo qodobada dastuuriga ee 14aad 9aad ah 97aad ah 99aad ah iyo i qodobka 12aad faqradiisa 1aad 2aad iyo 3aad ee axdiga qaramada midoobay oo jiheynayo isla markaana dhiirigelinayo iskaashiga amni iyo difaac ee heer gobol madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabo ku aadan qaraxii ciidanka lagu xasuuqay ee ka dhacay kuliyadda jaalasiyaad ee magaalada muqdisho cabdimajiid cabdiraxmaan aadan ayaa ka waramaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa qaaday tallaabo la xiriirta weerarkii ismiidaaminta ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay kuliyadda jaalisiyaad ee magaalada caasimada ee muqdisho madaxweynaha oo dalka ka maqan xilliga uu dhacaya weerarkaas balse haatan soo laabtay ayaa kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga dowladda isagoona kala hadlay ammaanka dagaalka al-shabaab iyo qodobo kale ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in kulankan oo saacado badan qaatay lagu gorfeeyey weerarkii kuliyadda jaalisiyaad iyadoo uu madaxweynuhu saraakiishu wax ka weydiiyey qaabka uu u dhacay weerarkaas oo shaki weyn dhaliyey sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa saraakiishu ula kulmay waxa uu faray inay qaadaan tallaabo ku aadan weerarkaas isla markaana ay sameeyaan baaris guud waxa uu kaloo intaasi ku daray in saraakiisha hay-adaha amniga laga rabo inay jawaab cad ka keenaan dhacdadaas si ay dowladdu u qaado tallaabadii ugu habooneed
kulankan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday howlgallada ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee ka socda dalka iyadoo madaxweynuhu uu warbixin ka dhigeystay saraakiisha qaar kuwaas oo faahfaahin ka bixiyay guulaha laga gaaray howlgalladii u dambeeyay ee dalka ka dhacay qaraxii kulliyaddii jaalisiyaad oo lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidamada militariga soomaaliya ayaa waxaa fuliyay qof soo xirtay jaakad qaraxda kaas oo gudaha u galay xerada kadibna beegsaday ciidamada xilli ay ku jireen saf dhaadheer ciidamada la qarxiyey ayaa ka tirsanaa guutada 14ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay gudaha magaalada Marka waxaana weerarkaas laga keenay su'aalo ku aadan in kooxda Al-Shabaab lagala shaqeeyay qaraxaas maadaama kulliyadda jaalisiyaad ay tahay meel aad loo ilaaliyo si kastaba ha ahaatee weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay isu diyaarinayso wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab kaasoo ay ka qayb qaadanayaan dalalka diriska ah. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dhulka soo dhigtay diyaarad aan duuliyo ahayn oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Cabdisamad Cali Cabdi ayaa faahfaahinaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay bilaabay isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska kuwaas oo loo adeegsado xog aruurinta kadib howlgalo ay fulisay gudaha dalka Kenya. Arrintan ayaa lagu ogaaday weerar ay kooxda ku qaaday saldhigga ay ciidamada Kenya ku leeyihiin Sirari ee gobolka Waqooyi Bari Kenya kadib markii ciidamadu ay soo rideen diyaarad aan duuliyaha lahayn ay leeyihiin dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradda ayaa la sheegay in kooxda ay u adeegsanayso aruurinta xogta ka hor weerarka dhacay deegaankaasi sida laga soo xigtay saraakiisha laamaha amniga. Sidoo kale ciidamada waxay toogasho ku dileen qof la sheegay in uu isqarxin rabay kaasi uu ku dhawaaday saldhig ciidamada Kenya ay la wareegeen. Dhacdadan ayaa muujinaysa in Al-Shabaab ay casriyeeyeen howlgalladii islamarkaana ay bilaabeen isticmaalka diyaaradaha yaryar ee droneska taasi oo halis kale ah. Khuburada dhanka amniga ayaa dhankooda rumaysan inay suuragal tahay in Shabaab ay diyaaradahana ku xiraan walxaha qarxa ama hub kale si ay u adeegsadaan weerarada. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kor u qaadaysaa walwalka laga qabo in dagaalyaanada Al-Shabaab ay ballaariyaan howlgalo. Soomaaliland ayaa ciidan u dirtay buurta gacan libaaxo ay ku sugan yihiin jabhadka aasaasantay deegaanada maamulkaasi. Musaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya. Wararka naga soo gaaray gobolka Saaxiil ee Soomaaliland ayaa sheegay in xaalad cusub ay ka soo kordhay gobolkaasi kadib jabhad looga dhawaaqay buurta gacan libaax ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowdeen halkaas. Soomaaliland ayaa dhankeeda ciidamo u dirtay buurta isku aruursanayso jabhada u badan dhalinyaro tabashe ka muujiyay maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada gaar ahaan mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xiisadda cusub ee ka soo kordhay Soomaaliland, waxaana ay sheegeen inay u istaageen wax ka qabashada dhibaatada si xal rasmi ah looga gaaro arrimahan. Xildhibaan Qaasin Aadan Suleymaan oo ka mid ah xubnahaas ayaana sidoo kale ka warbixiyay xiisadda u dhaxayso jabhada cusub iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliland ee ka taagan buurta gacan libaax. Dhanka kalena xildhibaan Maxamed Qadar Daahir oo hogaamin doona xildhibaanada ku baxay arrintaas ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in kacdoonka uu dhalin karo amni darro siyaasadeed oo ka soo kororotay deegaanada Soomaaliland. Sidoo kale waxaa arrintani farageliyay xildhibaan Barqad Jaamac Batuun oo sheegay in ay si odaytanimo leh u geli doonaan xaajada si loo xaliyo tabashada jabhada cusub. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore ay jabhadani ay afduub ay u geysteen ilaa 8 qofood oo laba ka mid ah ay ahaayeen saraakiil ciidan walow markii dambe laga daba tagay lana soo daayay dadkaasi kadib dadaallo ballaaran oo loo sameeyay arrintaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa garab ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya oo gaartay deegaanada Puntland sida ay ku rumayso Akhra Cabdullaahi Cismaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo safiirka dowladda Ingiriiska ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqeynta safaaradda Ingiriiska iyo maamulka Puntland arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya, dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Ingiriiska ka fulisa Puntland.
sidoo kale kulanka Saciid Dani iyo safiirka ayaa diirada lagu saaray sidii dawladda UK ugu qayb qaadan lahayd dhameystirka hanaanka doorashooyinka. Safiirka dawladda Ingiriiska ayaa bogaadiyay horumarka ka socda maamulka Puntland sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay kulanka. Madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa kulanka kala qayb galay madaxweyne ku xigeenka dawlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir dawladda madaxtooyada iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dimuqraadiyadda. Qodobada gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jack Sullivan ayaa Khamiistii magaalada Jidda kula kulmay dhaxal-sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxaa sidaas sheegay aqalka cad. Safiirka ayaa qayb ka ah isku day ay saraakiisha Mareykanka ku doonayaan ama ku raadinayaan habab lagu gaari karo heshiis dhexmara Israa'iil iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, kaasi oo ay markaasi ku yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed. Saraakiisha Mareykanka ayaa muddo bil ah raadinayay waxa noqon kara heshiis taariikhi ah oo dhexmara Riyadh iyo Tel Aviv, hase yeeshee Sacuudiga ayaa iska diiday. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa telefishinka CNN u sheegay horaantii July in Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya ay aad u kala fog yihiin oo aysan xiriir caadi ah yeelan doonin, balse ay isku dayi doonaan inay qayb ka noqdaan axdi difaac iyo barnaamijka nukliyeerka Riyadh oo ay markaasi ka doonayso Washington. Warka caalamku ayaa intaa daawadayaal intaynu ku kulmi doono warkankiisa xaga, sidaas iyo nabadgelyo.